Wara dheerada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar lagu qaaday iskuul lagu xanaaneeyo carruurta oo ku yaala gudaha Kenya. Ibrahim Bashka ayaa faahfaahinaya. Wararka ka imaanaya deegaanka sareed oo hoostaga degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya ayaa waxay sheegayaan in koox hubaysan ay weerar ku qaadeen iskuul ku yaala duuleedka magaalada Dhadhaab ee waddanka Kenya. Waxaana iskuulkan lagu xanaaneeyaa carruurta isla markaana ahno boarding loo yaqaano oo la seexdo. Waxaana dadka deegaanka ay soo wariyeen in dhabaq rasaas aad u xoogan laga maqlay gudaha iskuulka isla markaana koox hubaysan ay weerareen. Sidoo kale waxa la sheegay oo la xaqiijiyay in halkaas ay ku geeriyoodeen laba carruur oo kuwii lagu xanaaneeyay gudaha iskuulka. Waxaana sidoo kale la sheegay tirinta ka badan ay ku dhaabacmeen weerarkan oo ka dhacay iskuulka ku yaala gudaha deegaanka sareed ee duuleedka magaalada Dhadhaab ee waddanka Kenya. Saraakiisha ciidamada booliiska waddanka Kenya ayaa waxa la sheegay in weerarka kadib ay gaareen iskuulka uu weerarku ka dhacay isla markaana baaritaano kala duwan ay sameeyeen. Ilaa iyo hadda lama oga cidda sida rasmiga uga dambeysa weerarkan ka dhacay iskuul ku yaala deegaanka sareedo. Waxaana sidoo kale saraakiisha ciidamada waddanka Kenya gudaha warbaahinta waddankaas ay u sheegeen in ay baaritaan ku hayaan kooxda ka dambeysay weerarkan ka dhacay iskuul ku yaala deegaanka sareedo. Waxaana sidoo kale maalmihii u dambeeyay Al-Shabaab ay weerar kala duwan ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya. Ilaa iyo haddana ma jirto cid sheegatay weerarkan lagu qaaday iskuulka ku yaala deegaanka sareedo. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo wareysi siinayay dalsan ayaa waxa uu markaasi faahfaahin ka bixiyay shuruudaha lagu bixinayo jinsiyadda Soomaaliya. Professor Jawaari oo isagu wareysi khaas ah siinayay telefishinka dalsan ayaa waxa uu sheegay in shuruud iyo sidoo kale bixinta jinsiyadda Soomaaliya ay leedahay, hase yeeshee waxa uu sheegay in ay hay'ad awood u leh loo baahan yahay bixinta jinsiyadaha waa jinsiyadda Soomaaliya. Professor Jawaari ayaa waxa uu ka hadlay shuruudaha ay tahay in lagu bixiyo. Muwaadin sida kelmadaba ay ku sheegayso waxa waaye kan koowaad wuxuu ku sheegaa waxa waaye qof meesha degan deganaasha watana muwaadin fi Soomaali yani dalka degan shuruudis koowaad inuu dalka degan yahay. Marka shacabina wuxuu ku nool yahay xuduud juqraafi ah oo ay dowlad leedahay loo yaqaano, isagana waxa waaye muwaadinnimadan waxa weeyaan waxa waaye maqaam qofkaas shaqsiga ah loo ogo ee ay ugu qoonsatay dowladdaasi. Muwaadinnimadan waxay keenaysaa waajibaad iyo xuquuq. Waad degan tahay meeshii waa ku. Waajibkaaga waxaa waa inaad difaacdo haddii weerar lagu soo qaado. Waajibkaaga waxaa weeyaan in mashuurtii aad bixiso. Waajibkaaga waxaa waa in shaqtaada aad celiso, dadka ka celiso. Waajibkaaga waxaa waa wax alla wixii xumaan aad u keena aad ka reebto. Waxaan hadda lagu dhaarto Soomaaliga oo lahayd waxaan kugu dhaarinayaa ina marka si daacada ugu dalka diinta dastuurka u hoggaansan ee la leeyahay muwaadinka weyn laga rabo. Waxa la wixii dalka wax yeelayo inuu ka danqanayo wax ka reebay, waxa la wixii diinta wax u keenay inuu ka reebay, waxa la wixii marka magaciisa dalkaasi dantiisi wax u dhimaayo inuu ka reebay waajibaad. Xuquuqda uu keenay waa xuquuq siyaasi ah in lagu dooran karo, waxna aad dooran karto. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayuu kaasi ahaa. Hay'adda duulista hawada ayaa walaac waxa ay ka muujinaysaa in maamulka hawada Soomaaliya laga celiyo. Axmed Macalin Xasan waa maareeyaha hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya oo wareysi siinayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu markaasi walaac badan uu ka muujiyey in Soomaaliya dib looga celiyo maamulka hawada Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayuu sheegay in dhowaan ay meelmariyeen sharciga duulista hawada ee Soomaaliya, hase ahaatee golaha aqalka sare looga baahan yahay iyana inay ansixiyaan si dhaqso ah. Axmed Maal Xasan ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in tan iyo markii hawada Soomaaliya maamulkeeda ay la soo wareegtay Soomaaliya ay wax badan ay iska bedeleen hannaanka loola macaamilo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaase uu sheegay inuu jiro walaac ku aadan in dib loo celiyo maamulka hawada Soomaaliya. Waddankii aanan maaragtay hawadiisa sharcigeeda uusan u dhisnayn oo dhammaan waxyaabihii safety iyo standardkii
oo ekay ay adduunku dhisay aan la kulmayn wadankaas een hawadiisu khatar ay ku jirtaa marka khatartaas ayaan soo wajahday 13ka bisha een hadda aan ku jirno waxa Nairobi ka dhici doona regional office-ka oo Eastern and Southern African Office Leader waxa ka dhici doona shir lagu fadhiyo hawada Soomaaliya waxyaabaha number 1 la weydiin doonana waa sharciyada dowlista rayidka Soomaaliyeed een annagoo ka duuleyna arinta iyo khataraha naga soo wajahaya dhinaca hawada eerboorada duurada naga soo wajahay een waxaan dawladda Soomaaliya waxay contract ku bixisay in shuruuc ah ka hooseeya shardigan oo shuruucdii air transport policy la dhigay oo duuradaha lagu dhaqilaha garoomada lagu dhaqilaha een dhinaca amniga duuradaha lagu dhaqilaha shuruucdaas oo dhan ayaa shardigan hooy u noqon lahaa shuruucdaas kambani Mareykanka ayay dawladda Soomaaliya ku siisay qandaraas kambanigii khubaradii ka socotay shuruud waxay ka dhigeen haddaydan sharcigaas oo hooyo u ah shuruucdan haddaydan lahayna waqtigaas ka lumina kuwan kale lama samayn marayaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya Axmed Maal Xasan ayuu kaasi ahaa Taliska booliska ee gobolka Bari ayaa digniino waxa ay u direen taksiilayaasha ka shaqeeya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Kadib markii magaalada ay dhowr jeer ay ka dhaceen dilal hubaysan oo loo geystay saraakiil, ciidamo iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo iyo dad kale oo rayid ah, ayaa waxa markaasi amniga oo xumaaday dartiis awaamir loo dulligay taksiilayaasha ka shaqeeya magaalada Boosaaso iyadoo lagu amray inay isdiiwaangeliyaan isla markaana dhaqdhaqaaqyada qaarkood ay la socdaan taliska booliska ee gobolka Bari. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkan iyo sidoo kale shuruudaha laga doonayo taksiilayaasha. Mid waxaan leeyahay nimanka taksiilayda ah oo baabuurta wato ninkan ka mid yahay lacagtu yaa inay qaadan iska hubiya waxa ka kiraysanaysaan oo meel u raacaysaan oo dhalinyaradaas oo kale ah waxaan leeyahay iska xaqiijiya magaalada wixii ka baxsan oo safar u baxaysan qofku waa inuu qiimafkaan muxuu yahay cid xataa damiin dhinac socda laamaha amnigu inay meel kasta joogaan oo taagan yihiin oo dadweynaha u shaqeynaya siduu qiraya isaguba waxaan u mahadcelinayaa taliska booliska oo taliyuhu ugu horeeyo ciidanka sanaag oo iyaguna taliska qaybta sanaag oo shaqada ka soo qabtay taliska qaybta Bari oo taliya aanu hadda taagnahay laakiin saldhigii carmo iyo Senator Muuse Suudi Yalaxo ayaa waxa uu sheegay ansixinta sharciga badroolka in markaasi muhiim ay tahay in lala sugo dowlad xoog leh oo markaasi ilaalin karta goobaha laga helo shidaalka iyo macdanta. Senator Muuse Suudi Yalaxo ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay kulankii golaha aqalka sare ee shalay lagu ansixiyay sharciga badroolka oo horey u soo meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Muuse Suudi Yalaxo ayaa sheegay in muhiim ay tahay sharcigan in lala sugo dowlad xoog badan kadib markii uu sheegay in Soomaaliya aanay taag u heli weysay burcad badeed ka qowleysata biyaha Soomaaliya, taasina uu sheegay in aysan u saamixi karin dowladaha haatan ka jira Soomaaliya ee tabarta yar in ay ilaaliyaan goobaha batroolka laga qodayo. Meesha la yiraahdo Jubbaland diiddo qaarna maxkamadda uu jiro saaran yahay sidii lagu ogaayna qeyladiisa ay ka duwan tahay oon ka baqayno in waxmahaas ay ka jiraan waxa lagu dirabo oo loo degdegayo oo warqadaha loo suubsahay oo la beec geeyahayo oo bow dacaya oo kalluunkeedana bow dacaya cashuurteedana cashuur dacay tahay badan airportkeeduna dacaya dekadeeduna ay dacta waa reer hir shabeelle Muqdisho. Reer hir shabeelluhu badda waa kale xigaa aniga waardiyaan ahaa xaarisaan xaaris carabiga Soomaalina waardiyaan
waardiyihi lay saaray waxaan arkaa dad inay u woodi rabaan oo gacantu taaga rabaan wuxoodina ay u xanniban yihiin waxaadna ay halaanbay dhee rabaan ee cabaad ayaanay leeyihiin waa in la hirgalsho waa in la waxeeyo waa in la boobay guddoomiye arrintan wasiirka waxbadan oo ka farxiyo arka laakiin ka farxi maa warqada loo sameeyo adiga mid u saxiixdo midna aqalkaas kale aqalka shacabka u saxiixo midna madaxweynaha u saxiixo midna ra-iisul wasaare oo baleenka kula jira uu u saxiixo ee uu lala wareegee shirkada balaayaho shidda kaliya lacag looga qaato ayaa meeshaan laga rabaa.